booliiska soomaaliya ayaa beentii ugu weyneed ka sheegay weerarkii ay ku qaadeen iyaga iyo ciidanka nisa qaybo kamida muqdisho gaar ahaan degmada boondheere xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo saakay waa berigii ciidamada ay gudaha u galeen guryahana ay burburiyeen afhayeenka booliiska ayaa sidii weerarkii debdemiska uu u dhacay si la mid a wuxuu u mahad celiyey shacabka deegaanka oo uu sheegay si wadaninimo ay ku dheehan tahay in ay guryahaasi uga baxeengbmalye xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ku taallay degmada boon dheere eereyada jubba odayaasha dhalinyarada haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ee ku ilman korsaday balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay dowladdana ay u baahan tahay goobay ku shaqaysa ayagoo garowsan baahida ay dawladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin qof walboo soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dawlo oo bulshad loogu adeegaya waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto waxaan rabaa odayaasha indheer garadka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo in sha allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhoor toban sana ku dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu canun wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub warbaahinta xiddigaha tiyub ayaad ka daawanaysaan booliiska soomaaliya ayaa beentii ugu weyneyd ka sheegay weerarkii ay ku qaadeen iyaga iyo ciidanka nisa qeybo ka mid a muqdisho gaar ahaan degmada boondheere xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo saakay waa berigii ciidamada ay gudaha u galeen guryahana ay burburiyeen afhayeenka booliiska ayaa sidii weerarkii debdemiska uuu dhacay si la mid a wuxuu u mahad celiyey shacabka deegaanka oo uu sheegay si wadaninimo ay ku dheehan tahay in ay guryahaasi uga baxeen laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay xitaa booliisku ma qiran waayeen in dad rayd a hurdada ay ka salaleyn hooyooyin iyagoo aan asturneyn bannaanka loo soo saaray caruur qabowga bannaanka lagu soo saaray oo ishooda haddii dowladdu ay skusoo eegaan dhibaato badan ay kala kulmi karaan mas-uuliyiinta dowladda afayeenka wasaarada waa afhayeenka booliiska soomaaliya ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id isagoo si aan gabasho lahayn u sheegay in ay u mahad celinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada islamarkaana dadkii degnaa xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha degniin la siinayay ilaayo labada kun iyosiddeed iyo tobankii wuxuuna sheegay in ugu dambeyn si wadaninimo leh ay u garwaaqsadeen inay isaga baxaan xaruntaasi ciidamada booliiskuna ay caawiyeen laakiin <laughs> sheekada dhabta ah ee halkaasi ka jirta ma aha sida dadka deegaankana waxay warbaahinta u sheegeen in hurdadu ay ka sallaleen oo xalay toban saa habeenima lagu soo kalahay islamarkaana la burburiyey wixii hanti ay wateen oo aysan garanin meel ay ciirsadaan waxay sheegeen in afhayeenka booliiska soomaaliya uu ka been sheegay hadal uu yidhi oo ahaa in odayaashii dhaqanka deegaanka ay kala xaltami lahaayeen ay kala dhuunteen waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday afhayeenka in wax walba wada shaqayn ah ay booliisku soo dhammeeyeen islamarkaana dadkan si xilkasnimo leh ay uga guureen xaruntii wasaaradda qoysas <muchas> badan oo dan yar ah caawa ma haystaan meel ay ku hoydaan sidaa daraaddeedna afhayeenka booliiska dad badan ayaa la yaabay beenta intaas le-eg ee uu soo bandhigay isagoo laga rabay in ilaahay subxaanahu watacaala maadaama runta uu jecel yahay runta uu ka sheego howlgalkaasi iyo sida uu u dhacay iyo inta qoys ee guryaha laga burburayay waa kan afayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan rabaa inaan u sheego bulshada soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ku taalay degmada boon dheere eeriyada jubba ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada soomaaliyeed oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqay jireen muddo laga joogo lix sana labada kun iyo siddeed io tobankii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo ilaa hadda ayay soo socotay digniintii ugu dambeysay maantaay ku ekeyd oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaan rabaa inaan halkaan oga mahad celiyo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhalinyarada haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ee ku ilma korsaday balse gartay maanta in baahideedii e, ay taagan e, tahay dowladdana e ay u baahan tahay goobay ku shaqaysa ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan waxaan leeyaa waa ku mahadsantihiin qof walboo soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dawlo oo bulshada loogu adeegaayaa waxay u baahan tahay xanaano sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto waxaan rabaa odayaasha indheer garadka dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo insha allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso mashruuca lagu dhisaayana muddo dhoor toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hiddaha iy tacliinta sare projektigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkaan inaan eh, bogaadiyo u mahadnaqo bulshada degnada wasaaradda arrimaha eh, gudaha oo muddo dhoor iy toban sanaa mamuddo dhoor iyo labaatan sanaa ku nooleed balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa inka ballaaran marka waxaan ugu bishaaraynaa uh, bulshada soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xarunteedii rasmiga ahayd inay si toosaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toosaana wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii keliya e, ka harsantahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa laakiin dhismaheedii iy waxeedana injineeradeedii ay joogaanba wasaaraddaadan ka hadli doonto inshaa allah annagiio wasaaradduu wada soconana maalinka dhagax dhigaaya waa arki doontaan haddii alidna waxaa mar mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daaliyn inuu mahad celiyo bulshadai degnaed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qayla la'aan ah buuq la'aan ah oo ay ku dheehan tahay waddaniyad yani iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray gartayna inay tahay xaruntaani xarun soomaali weyn ay ka dhexayso dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto waa ku mahadsantiin waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed ku dayda ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo awaamiirtooda hala qaato aadaa u mahadsantiin